xalay saqdhexe ayaa gurigooda oo ku yaala deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan lagala baxay iyaga oo jiifa Tahliil Xasan Maxamed oo 30 sano jir ah, Faisal Xasan Maxamed oo 15 jir ah, waxaana lagala baxay xubnahooda taranka sida ay shabeelle u xaqiijiyeen ehelada labadaasi wiil. Labada wiil ayaana midkood geeriyooday ayadoo midka kalena lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ehelka wiilashaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrinkan ay si xoogan ugu xumaadeen waxa ayna cadaalad ka dalbadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ugaaska guud ee beesha Xawaale. Nabadoonada wax garadka dhalinyarada beeshan ayaa codsaday in 24 saac ay ugu soo jawaabaan kiiskan cidda ay qusayso. Waxaan leenahay dadka soo diray dadkaas oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte waa gudoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay ninka yiraahdo oo ku xog ninka yiraahdo uu yahay Cabdullaahi Barre. Arrintaas dadkaas markaa direyseen haddaad u dirteen inay cid kasta ay soo dilaan ta jawaabteedu yala doonta. Haddaad dad qaasa u dirteen waa la ogaa doonaa. Waxaan idin leeyahay gudoomiyaha ugu horreeyo Cabdullaahi Barre ku xiga dhammaan saraakiisha madaxda meeshaas joogta waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdegta badan haddaan jawaab aan u waayno ay ka mid tahay jawaabtaasu nimankii falkaas geystay inay xiran yihiin iyo dadka wakiila oo ka socda oo dhibkaas yacni maaragtay annaga aan kala xajoon haddaanan helin wax allaale waxay ka yimaado meeshaas adigay aabba idi leedahay. Xawaale waa og yahay madaxa uu leeyahay saraakiil uu leeyahay ogaasi uu leeyahay nabadoono uu leeyahay culimo uddiin uu leeyahay. Xawaale maanta wixii ka dhacay Aboorey iyo nimanka dhibkaas geystay xawaale nin kasta gabar yar iyo mid weyn intay ka dhexayso meeshii joogta waa uga warqabtaa. Dad gurgiisa jiifa marka in la dilo jawaabtaas 48 saac nimankii yiri waa niman xishooday af waayeel colaadu kama dhammaato waay aniga dhallinyarta codkoodana ku hadla 48 saac 24 saac haddaan soo marnay oo xalay maantay tahay aan meydii dhaawac horey gadaal u wadna 24 kale magu lagu daray 48 saac tahay. Waraabahana waxa la yiraahdaa laba geed laga magaciyo mar haddii la raacu geed ka baxu ka labaad ka baxu ka kale inuu kugu shahiida khatara. Yaan xumaanna la gaarsiinin walaalaan nahay islaamaan nahay ehelaan nahay dhanaan iskula jeednaa ninkii waxa layna nin kastuu ka helay haa walaaliyo iyo islaanimo waxa u fiican la yiri wixii adiga ku dhiba walaalka ka dhaaf. Wixii adiga ku dhiba nin ina gabirtiisa laga qaylisiiyo rabo ama gurgiisa in la galan rabo ma jiro. Wixii adiga idi dhiba annagana dhibo. Halka nimo waxa leeyay yowna wax daba naga hadlaynin nimankaas la soo xiro. Xawaale madaxa uu leeyahay intaan ku naqaano ugaasa u madaxay haddana waa nool yahay. Horta falka dadkii geesa horta markii horetayna ayuu gacmaha lugaha ka xiran la soo saaro waa banaanka la keeno la soo xiro la keeno kabacdi markii la keena wixii talaa markaas ayay ka imaanaya ay jiraya. Haddaa intaa 48 saac aan lagu sameynin oo dhibkaas looga hortegin oo aan hadda dhibka dib u dhici doona looga hortegin meeshaas waxaa ka imaanaya khasaaro. Waxaan wixii ayaan wax ku talagal ah oo loogu talagalay beesha Ibraahim Ciise in saas la yeelo sababtoo waxaa ku ogaanaysaa ilmaha waxaa lagu soo aanayay aabihiina shabaab ah ayagu dad iska masaakiin oo shacbi ahaayeen waa marqaatima doonto. Haddii ilmo shabaab ay raadinayaan kuwo badan ayay soo mareen waxay ka yimideen meel fog ay ka imaadeen way soo dhex mareen yacni waxaan u fahmay kuwaas inay adeero u yihiin oo dhalay walaalkood in marka kuwan la soo aado runta arrintaas waa arrin itaabatay ina si gaar iyo taabatay. Halkaasna waxaan ku ogaaday in Xawaale oo taas oo iskuul dhalan ama walaal ku ahayn haddii ka jawaabi waayaan Ibraahim Ciise sidoo inta ugu fadhiyo meelkaasa fadhiya jawaabtiisana kulli inuunay bid mudoona umalaynaa anuna gabalaan safrinaa ama qooraan safrinaa laakiin si aan qoro lagu safrin in laga hortegi doono oo dad siyaasiyiin iyo dad aqli badan ee ninkii qoraas gooy naftiina gooy asiga waxa uu islaamku ka qabay dhaqanku ka qabo nidaamka dowligan uu ku qabo lagu fuli doono ayaa rajaynaynaa. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.